السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحبين ولاك سنة داودة لدلانسي مواعد كسو لباتان واركي قابين كرهن عاواق وضبط وركا عاومي مسنة واعا كميدا دوينا جمهورية دا ايامات القدومية كالفرنقا قلها وزيرة دا marka caalamka ee Emmanuel Macron iyo Marine Le Pen ayaa ku loolamay wareeg galabaad ee doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Faransiiska taasi waa hay'ad qodobadii warka waa weynaaminkana isaga oo bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geel ahna gudoomiyaha golaha hukoomada ayaa maanta shir gudoomiye kale fadhiga toddobaadle ee golaha wasiirada oo ah kii lixaad ee sanadkan warbixinta kasoo baxday fadhigaasi golaha wasiirada waxa warbixinta oo akhriyay afayeenka hukoomada waxana inoo soo eegay warbixintaasi wariye Khadir Cabdullaahi gudoomiye presidence du chef de l'état son excellence monsieur Ismaaciil Umar Geel s'est tenu la 6e séance du conseil des ministres en ce mardi 12 avril 2022 Étaient inscrites à l'ordre du jour quatre questions. La première question concerne une communication faite au Conseil par Madame la ministre des Affaires sociales et des Solidarités. Dans un contexte social marqué par divers chocs, wasiirada arrimaha bulshada iyo istaageersiga ayaa fadhiga golaha wasiirada u soo bandhigtay warbixin ku saabsan dadaalka wasaaradda ku wajahan taageerada bulshada hayntoodu ay hooseyso ee Jamhuuriyadda Jabuuti barnaamijkan oo halku dhigaysu u yahay si wadida hawlaha taageerida iyo ka falcelinta duruufaha jira ayaa si tafaqiyatiran wasiiradu ugu soo bandhigtay golaha iyadoo laga duulayay bay tiri bisha barakeysan ee Ramadaan iyo dhammaan dhibaatooyinka nololeed ee ka dhashay abaaraha iyo sixir bararka maciishada daruuriga waxa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu go'aamiyay in waxqabadka dawladeed uu halboolo u noqdo isku duubnida qaranka iyo kaalmeynta bulshada hayntoodu ay hooseyso wasiirada arrimaha bulshada iyo istaageersiga ayaa soo bandhigtay dhammaan waxqabadka ay waaxdeedu ka fulisay dhanka gurmadka iyo taakulaynta bulshada wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaageersigu waxa ay bartilmaameed ay ka dhigtay qoysaska ku jira xaalad saboolnimo oo aad u daran waxaan xoogga saaran dadka da'doodu ay ka weyn tahay 5 iyo 6 caruurta baahiyaha gaarka qaba dadka duruufaysan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ka soo jeeda qoysaska saboolka iyo qaxootiga ayaa sidoo kale qayb ka ayay tiri si loo xoojiyo qootal daruuriga bulshada wasaaradda arrimaha bulshada waxay fulisaa barnaamijyo taageero bulshada oo dhinacyada ah cuntada caafimaadka waxbarashada kaabayaasha nolosha iyo xoojinta haynta nololeed ee qoysaska saboolka ah si loo wanaajiyo sugnaanta cunnada iyo kobcinta dakhliga bulshada wasaaradda arrimaha bulshadu waxay hirgelisay barnaamijyo iyo mashaariic kala duwan oo bixiya kaalmo bulsho oo lagama maarmaan ah dhinaca deeqaha cunnada ku dhawaad 18,000 oo qoys oo baahan ayaa ka faa'iideystay bay tiri lacagaha ayda ee dawladdu ay bixiso si loo kaalmeeyo qoysaska nugul oo dhan 30,000 oo franka Jabuutiya 3 bilood ba hal mar isku soo wada duub wasaaradda arrimaha bulshadu waxay awooday inay daboosho 35,000 oo qoys oo qoysas sabool ah guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo lacagaha ay dhaama deeqaha cunnada ee moobilka lagu shubo loo qaybiyay ujeedada waxqabadkan dawladeed ayaa ah in si dhab ah uga gacan geysanaba tir hor oo marinta nololeed ee bulshadeena saboolka ahi iyadoo loo marayo barnaamijka caawinta bulshada ee waaxda caafimaadka ee loo yaqaan PASS oo ah barnaamij dawladdu ay maal gelisay 100% waxay noo suurta gashay tiray inaan uga faa'iideyno qoysas tiro badan oo sabool ah oo hadda haysta kaarka caymiska caafimaadka fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay mashruuc dhagaleeyo ku saabsan abuurida guddi farsamo oo heer qaran ah oo u xilsaaran la socodka iyo qiimeynta hirgelinta istaraatiijiyada naafada qaranka 2022-2025 ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhagaleeydan ayaa waxay qeexaysaa shaqada iyo xubnaha guddiga oo ay ku jiraan wakiilada waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha ee ku howlan hor umarinta iyo ilaalinta xuquuqda dadka baahida gaarka guddigan waxa uu mas-uul ka yahay abuurista isku dubaridka iswaafajinta waxqabadyada qaybaha kala duwan ee ku wajahan naafada ansixinta nagaleydan waxa ujeedadeedu ay tahay in la xaqiijiyo joogteynta iyo hufnaanta badan ee macnaha guud ee dhaqangelinta wax ku oolka ah ee istaraatiijiyadda dadka baahida gaarka leh fadhiga golaha wasiiradu waxa uu meel mariyay mashruuc dhagaley oo dib loogu cusboonaysiinayo xubnaha golaha sare ee wakaaladda qaran ee nidaamyada warfaafinta dowladda ujeedada mashruucan dhagaley ayaa ah in dib loo cusboonaysiiyo xubnaha golaha sare ee wakaaladda nidaamyada warfaafinta ee qaranka iyada oo la raacayo qodobka xeer ee nambarkiisu yahay
todobiyo sideetan madaxtooyada 2015 ee habeenta iyo howlgelinta dhismahani hay'adda xubnaha gudiga maamul ee hay'addani kulka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano ANC waxay leeyihiin muddexileeddan saddex sano. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay dhigley ogolaanaysa ruqsadda shaqo ee dugsiga sare ee gaarka loo leeyahay ee ka hawlgala arrimaha maaraynta oo ah macadka sare ee waxbarashada managementka. Hawlgalka shaqo ee dugsigan waxbarashada sare oo ah mid gaar loo leeyahay ayaa ku soo biiraya dugsiyada sare ee bixiya waxbarasho heer jaamacadeed isagoo soo gudbin doona cilmiga sayniska iyo maamulka kombiyuutarada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa fadhiga uga warbixiyay safarkii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku tagay dalka Itoobiya 27-kii ilaa iyo 29-kii bishii Maaris 2022-ka iyo kulankii dhexmaray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali. Wasiirku waxa kale oo ka warbixiyay shirki wadatashiga siyaasadeed ee jamhuuriyadda Jabuuti iyo midowga Yurub ee 6-dii bishan Abriil 2022-ka ka dhacay dalkeenna. Wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyay kalfadhiga 14-aad ee golaha wasiirada ee wasaaradaha korontada dalalka Carabta oo 22-kii ilaa 23-kii bishii Maaris ka dhacay magaalada Dooxa. Wasiirka deegaanka iyo horumarka waara ayaa ka warbixiyay shir heerkiisu sareeyo oo isugu yimaadeen wasiirada dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ee lagu saxay heshiiskii istaraatiijiyadda dhaqaalaha Bluega ama Bluega ee gobolka IGAD 2022-2025-ka kaasoo socday 1-dii bishan oo ka dhacay dalka Ethiopia magaala madaxdiisa Addis Ababa. Wasiirada qorsheynta hoyga iyo magaalinta ayaa ka warbixisay iyaduna safarkii shaqo ee ku tagtay Kuwait intii u dhaxaysay 2022-kii ilaa 2023-kii bishii Maaris 2022-ka. Wasiirada dhalinyarada iyo dhaqanka ayaa iyaduna ka warbixisay shirkii wasiirada ee qaybta ka ah shir madaxeedka dowladaha adduunka ee arrimaha dowladaha carabta iyo dhalinyarada oo 28-kii ilaa iyo 30-kii bishii Maaris lagu qabtay Dubai. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna ka warbixiyay oo warbixin dheer ka soo bandhigay safarkii shaqo ku tagay boqortooyada Morocco 28-kii ilaa iyo 30-kii bishii Maaris 2022-ka. Ugu dambeyna wasiirada dhaqaalaha Nimriga ayaa ka warbixisay socdaalkii shaqo ee ku tagtay Saudi Arabia bishii Maaris 30-kii ilaa iyo 31-kii 2022-ka. Iyadoo ay qayb ka tahay maalinta caalamiga ee caafimaadka, kaasoo hal ku dhig loo doortay horumarinta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa agaasimka horumarinta caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay hawlo wacyigelin ah oo ku saabsan daryeelka caafimaadka, kaasoo laga wado caasimada iyo 5 gobol ee dalka gudihiisa. Waxaana ujeedadu wacyigelintani ay tahay mid lagu dardargelinayo horumarinta daryeelka caafimaadka, iyadoo hawlaha barnaamijkan wacyigelinta bulsho oo hormood uu ka yahay wasiirka caafimaadka Dr. Axmed Roble Cabdille isbeddelka cimilada ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay ka dhalatay xanuuno kala duwan, kaasoo ka mid yahay caabuqa COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dunida sanadihii aan soo dhaafnay. Waxa halkaasi sidoo kale laga qabtay ka hadlay madaxda dhakhtarada xarumaha caafimaadka ee dalka, iyada oo dadka lagu baraarujinayo ayaanta caalamiga ee maxkamadda caafimaadka adduunka oo Khamiista laga xusay oo wasiirku bilaabay center walbana laga tegi doono oo loo sameyn doono wacyigelin iyo baraarujin committee de maxkamadda sante iyo committee de hygiene iyo reelegaba, si iyaguna ay warka u sii qaadaan, ay xaafad u geliyaan oo maxkamadda kor ay u kacdo wacyigelinta bulshadu. Maanta teemka la qaatay waxa weeyaan notre planète notre santé, haddaan macnayna waxa weeyaan marka dhulkeennaasi waa caafimaadkeenna weeyaan, marka caafimaadkeennuna dhulkan aan degannahay deegaankeennu unbuu ku xidhan yahay. Taa waa inay horta naga dhacsanaato. Deegaan caafimaad qaba oo maxaa ahayda nadiifa oo haddaan degannahay caafimaadkeennuna waa 100%. Wakaaladda horudhigga wadooyinka Jabuuti ee ADR ayaa iyadu wada barnaamijyo dayactir ah oo dhinaca wadooyinka caasimada iyo kuwa 5 gobol ee dalka ay ku dayactirayso. Barnaamijyadan ayaa waxa ay yihiin mid lagu dayactirayo wadooyinka gaadiidka dadweynuhu ay adeegsadaan, waxa hore loo dayactiray wadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay wadada sida Plaska xaafadda Bikaduz, wadada tagta hodheelka Kampiski Plas iyo isguyska xerada FMP-da iyo Engela iyo qaar kale oo ku yaala caasimada. Waxaana wakaaladda qaran ee horudhigga wadooyinka Jabuuti ee ADR ay dib u dayactirkaasi ka wada
qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda waxana dib u dhacaytirkaasi goobjoog ka ahaa suprefega arrodismaga koobaad ee dalka Cabdi Xasan waxana talaabadani ay tahay mid dalgelinta qaybka bilicda wadooyinka ay baabuurtu adeegsadaan oo hore loogu dhigay dhinaca wadooyinka caasimadda Djibouti waa sidoo kale ay wadooyinka la dayactiray ka mid ah wadada Avenue Treize iyo wadooyin kale oo ku yaala dhinaca degmada Blaustad waana ay tahay mid wakaaladda horumarka wadooyinka Djibouti ee ADR iyadu ku dayactirayso wadooyinkaasi caasimadda Djibouti ka shaqeeya waa la nasabisha roobku markuu doho halka biyaha gaariyashu dama tuureeyneba gaariyo 2 milyan la iska tuureeyay maatar wakaa walxamdulillaah de waa ma dawladdu nooga imatay ee dartu waxa leena halka hore dawladdu ha noolaato ee dartu wasiirkeegu ha noolaado ambal yaa leenahay de ariqan wallahi aad iyo aad markar nagu xumaa bajaajada matarsoorada niga shideenaysay walwalada naga wala furmi jiray kadeed bal ma nan dareeqan imika deerta wallahi aan mahad celinayna dariiq weyn noo hagaajisay si fiican baan ugu sameysay aad iyo aad baan mahad celinayna bajaajada niga jibay imika nambarka jaban matarsoorada niga shideen imika aad baan ugu mahad celinayna deerta walwalada biya ku shubaysay biya nagu taaranna walwalada dariiq bajaajada iyo baawr ximar dariiqan ma sha Allah nahay wallahi hita dariiqan way go'o oo xul jiray waqtiga duurkii kala ma arag min kiyaaska ilaa waxa ay jiray qolada xabiilay keemat qolada magala saramo keemat qolada xanka xamshada keemat dariiqan isku xul jiray duurkii askar oo joogta maane laba mar jirin ba kadeed bu dariiqan yahay saacad aan bay ku xajiray dariiq imika laakiin nafis falas ka maraya waxa askari ma joogo ma nadiif imika aanu bay cilina dars waa wareysa la yeelay suprefega Arun Smooga Kobaad Cabdi Xasan oo nooga waramay sida ay uga socdaan hawlaha dib u dayactirka wadooyinkaasi caasimadda waxaana wari saatay Avenue Treize in ADR-ta yaa shaqo xoog loo dayactir dariiqada ka qabanaysa sidee programka u dhigeen in halkan maanta waa Avenue Treize dariiqan oo in badan roobabkii ino daasiyonada roobabkii aad buu u qodqodmay in problemin badan bay dhibaatooyin badan bay kala kulmayeen baabuuradu marka ADR-tu waxaan weydiisanay inay deebalno dayactirto ay si fiican baabuurada si ugu maraan program bay sameysay waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee ADR-ta in programku way bilaabeen sidaan u arkayo ilaa iyo balaaska xumburi iyo lagudi doonaa in marka dadkii xaafada dadkii bayac mushirka dhamaan wixii halkan hawl ka socda waxaan weydiinaynaa in dadku ilaarsadaan dawladdu waxa ku talagashay inay u dayactirto shicibweynaha shicibkiina inuu isagu sii wado intiisi qaybtiisa in biyaha laga ilaaliyo in laga ilaaliyo waxa qashinka in waxyaalaha badan ee waxyeelaynaya dikada laga ilaaliyo dawladdu waxay ku bixinaysaa lacag fara badan tacab badan bay shaqaalu ku bixinayaan in ilaalinteeda annakana mas'uuliyaddeedu wayna saaran tahay shicibkan wayna saaran tahay iyadoo qayb ay ka tahay dirdegrinta barnaamijyada dadka baahida gaarka ah agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dadka baahida gaarka ah ee NPH mudanadu Cali Saciid Maxamuud oo isagu la saaxanaya heshiisyo qaybaha kala duwan ee hay'adaha iyo sidoo kale laamaha dhinaca gaarka iyo kuwa dowladaba ayaa waxa heshiis la galay hay'adda Djibouti Mobile UD taas oo qayb ka ah dirdegrinta barnaamijyada dadka baahida gaarka ah waxana saaxiibkaasi uu ka qabsomay xarunta dadka baahida xarunta INPH ee xaruntaasi wakaaladaasi INPH dadka baahida gaarka ah waxana qayb ay ka tahay dirdegrinta mashruucda lagu garab galayo dadka baahida gaarka ah waxana ahamiyadda mashruucaasi anoga waramay oo warbixin naga wareysi naga siiyay agaasimaha guud ee wakaaladda INPH Cali Saciid Maxamuud waxaanu wariyaynaa heshiiskani wuxuu ku saabsan yahay saddex qaybood baan oran karayaa oo ah waa marka koowaad muhiimiyadda anagu aan markaan isticmaalayno xagga digitaalka aan dikabeegu waa dadka ugu baahi badan inay isticmaalaan digitaalka aaladda nibriguna haddii ay lahayn xogtaada wax ilaalinaya ama wax ku xaqiijinaya markasta waxaad halis ugu jirtaa in lagu xado adoo haddana arkay wixii ku xaday because markaan saan leeyahay digitaalku wanaag badan buu leeyahay laakiin khatar uu wataa haddii laga taxadarin
marka dadka baahida gaar kale ajaanska madama karin anaku nibriik anaku waxa farxadno ah jumuhuurta mobile id inay la timaado dalka barnaamijkan application ka mobile id oo runtii handicapiga ma aha dalkaba wax badan afacaya dhaqaalaha haday noqoto e-commerce haday noqoto bangiyada haday noqoto haday noqoto sayxi xagga digitalka sinati digitalki wax badan ba runtii laga faa'iido doono faa'iida badan bi handicapiga una qayb ka yihiin runtii anaguna aan leenahay dadka baahida gaar ka leeyahay oo guriga iska fadhiya waxa muhiim ah in adeegooga ay online ku sameysan karaan marka maadaama digitalkii aan dhisnihayada waxa naga maqnaa wuxuu ahaa waa online sidii loo xaqiijin lahaa AID ku soo gelin lahayn alxamdulillah ma laa insha Allah taala hadii aan dhawaan helayno waxa kale ku faraxsanahay qodobka labaad in dadka baahida gaar ka leeyahay qiimo dhimis loo sameeyo doono ay access ku helaan iyo xagga shaqo gelinta oo dadka baahida gaar ka lahaydana ay shaqadii xeerka degreega madaxweynuhu sii xagga shaqada ay tixgelin doonaan oo heshiiska ay ku qoran tahay iyo faa'iido ay helaan sanadkii in boqolkiiba shan ay haddana ugu deeqi doonaan dadka baahida gaar ka leh wafdi uu hoggaaminayo prefect-ka gobolka Buuxa Cabdulmalik Maxamed Barreto ayaa gaaray deegaanka Buzuri ee ka tirsan degmada Gorcangaar si ay uga xog wareystaan xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan ee deegaankaasi waxaana booqashadaasi ku helnayay golaha maamul goboleedka gudoomiyaha golaha maamul goboleedka ee gobolkaasi oo booqtariyaha ciidanka gobolkaasi oo booq iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay'adaha dawladda hay'adaha bulshada iyo koox caafimaad oo gurmad u fadhiisay bulshada ku dhaqan deegaankaasi kolkii ay soo gaareen wafdigu halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta deegaanka Gorcangaar oo ree Maxamed Cali Umar iyo mas'uuliyiinka tirsan deegaankaasi iyadoo ay soo dhaweyn diran loo fidiyay wafdigaasi warka ay prefect gobolka Ubax prefect gobolka Ubax iyo mas'uuliyiinta weelnaya ayaa waxa ay ku wareysanayay sheekh wax garadka iyo qaasha deegaankaasi iyaka oo ugu horeyn uga mahad celiyay sida diran ay u soo dhaweeyeen waxaana ay sidoo kale uga warameen dadaalada ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana booqashada inay tahay mid ka turjumaysa ta bitka turjumaysa ta kulaynta hab iyo ogaashaha hab nololeedka bulshada ku dhaqan deegaankaasi Gorcangaar hoosimada prefect gobolkaasi oo booqay sidoo kale geystiisa uga warramay hawlaha waxqabad ee dawladdu ay u fidinayso dadka deegaanadaasi ku dhaqan iyo sidoo kale dadaalada caafimaad iyo koox ka dhaqaatiir ah oo halkaas ay ka fuliyeen baaritaano caafimaad oo bilaash ah waxaana ay ahayd mid xog wareysi ah oo dhinaca mas'uuliyiinta gobolkaasi u booqo ay ku xog wareysanayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo intaasi kadibna loo qaybiyay raashin qaybka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa halkaas ka hadlay prefect gobolka Buuxa Cabdulmalik Maxamed Barreto waxaana uu tilmaamay in booqashadani ay tahay mid lagu ogaanayo xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxa uu yiri waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ay noo fidiyeen kolkii aan halkaas aan gaarnay waxa uu sid mudan ayuu yiri in mar walba la ogaado shacabka xaaladda nololeed ee bulshadaasi ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka soo wajaha dadka ku dhaqan deegaankaasi ka tirsan gobolka Buuxa gaar ahaan qaybta dhinaca Gorcangaar golaha maamul goboleedka ee Arta ayaa waxa ka qabsomay munaasabad dib xilka loogu doortay gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Arta cilmi buux gudcade waxaana munaasabadaasi hormuud ka ahaa prefect gobolka Arta Maxamed Sheekh iyo mas'uuliyiinta gobolka Arta waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid dib mar kale loogu soo doortay in uu sii hayo golaha maamul goboleedka ee gobolkaasi Arta cilmi buux gudcade kadib doorashadii qabsomtay 12kii bishii aan soo dhaafnay waxaa kale oo la soo doortay golaha fulinta ee gobolkaasi Arta oo mar kale xilka dib loogu doortay waxaana ay ahayd mid dib taasi ahayd mid mar kale dib kursiga lagu fariisinayay gudoomiyaha maamul hoosaadka gobolkaasi Arta cilmi buux gudcade
waxaa sidoo kale lasoo doortay gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi carata ee maamul hoosaadka. Isla wararka gobollada uun haddaan kusii guda jirno, golaha maamul goboleedka ee gobolka Obuuq ayaa waxaa ka qabsoomtay munaasibad xil kala wareejin ah oo qeyb ka ah dhinaca maamul hoosaadka, waxaana ay ahayd mid kursiga lagu fariisinayay gudoomiyaha maamul hoosaadka cusub ee gobolkaasi Dikhil, mudane Mahad Xuseen, iyadoo uu xilkaasi ku wareejiyey gudoomiyihii hore ee golaha maamul hoosaadka Cabdiraxmaan Yuunis Aare. Waxaa haddaba u joogtay munaasibadaasi u joogay qaar ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi Dikhil iyo prefega gobolkaasi Dikhil, waxaana qeyb ay ka ahayd kadib doorashadii bishii aan soo dhaafnay 12-kii ka qabsoomtay dalka dhinaca maamul hoosaadka oo loo doortay Mahad Xuseen inuu noqdo madaxa golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi Dikhil. Kulankaasi waxaa gudoominayay prefega gobolka Dikhil Aadan Dharaar Muusa oo sidoo kale soo magacaabay guddi ka mid noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkaasi Dikhil, waxaana ahayd mid munaasibad heer sare oo lagu qabtay golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi Dikhil. maaragtay fadhiga u horeeya kadambadii ninka qabsan hadduu la qadaro. Marka horta halkan waxaan isugu keenkeenay waa lahda guusha waxaa ku guuleystay waa xisbi qura waa maxaa UNP iskugu tagay, waxaa wada joogayna waa UNP de dalliinna wuu iska jiraa oo dariiq la soo jeexay baa jira. Sidii dee loo soo jeexan in arrimaha loo wada weyn hadduu ilaahay qadaro. Post de president waxaa jira waxaa jooga Mahad Xuseen Axmed. Poste de vice-président Ibrahim Gourou Abdallah. Au poste de premier secrétaire wa Ruqiya Abdul Qadir Hassan. Au poste de deuxième secrétaire wa Saïd Ismaïl Gedi. Au poste de caisseur na wa Abdi Mahmoud Agay. Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka cusub ee gobolkaasi Dikhil Mahad Xuseen Drogba. Waxaan u dhisaa tani, waxaan horta ka faa'iideysanayaa oo mahad u celinayaa waxa weeyaan aqlabiyadda sharafta leh ee na soo dooratay mas-uuliyashooda ee na siiyey confianceka aan maad aragtay ee xilkan aan ku qabanay ugu horeeyo madaxweynaha dalka, madaxweynaha xisbiga mudane Ismaaciil Cuule Geelle. Waxaa kaloo mahad u celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ah gudoomiyaha marka aqaliyabada UNP, isagana mahad ayaan u celinayaa. Intaa ka sokee waxaan mahad u celinayaa reer Dikhil meel kastay joogaan, dhalinyar hadday noqoto, hooyooyin hadday noqoto, aabbayaal hadday noqoto, sida quruxda badan leh ay noo garab joogsadeen 27-aad ee kombaaniga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jazaakallah khayr baa kale. Maantana waxaan joognay waa hawshii bilowgeygii. Sidii aan ballan aan qaadnay waxaan in aan wada shaqeyn aan la shaqeynayno xafiisyaasha dowladda, ugu horeeyo brefega iyo xafiisyaasha dowladda ee gobolkan Dikhil oo dhan, wada tashi inaan kula shaqeynayno, sidnaan inaan kula shaqeynayno, in bulshada Dikhil aan u shaqeynayno midnimo walaaltinimo, shaqo walaaltinimo ay ku dheehan tahay, midnimo ay ugu horeyso kalgacal uu ku jiro ayaan ballan qaadanaa inaan ugu shaqeynayno insha Allah degmadeena. Mashruucaha markaas aan degmada aan ugu talagalnayna way badan yihiin. Bishan barakeysan ee khayr ka qabta, waxaan rajaynayaa markaas in waxaan doonaynaa raad Dikhil gabi ay noo duceeyaan siduu Ilaahay markaas hawshan noogu fududeyn lahaa. Xagga aan rajaynayno aan doonayno degmadeeda inaan gaarsiinno insha Allah aan u gaarsiin lahayn. Taasi kadib waxaa ka qabsoomtay golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi Dikhil munaasibadda xil kala wareejista ee gobolkaasi Dikhil, iyada oo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Dikhil Cabdiraxmaan Yuunis Aare uu xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Dikhil Mahad Xuseen Axmed Drogba. Waxaana munaasibaddaasi xil kala wareejista u joogay prefega gobolkaasi Dikhil Aadan Dharaar Muusa.
waxaa sidoo kale xilka la wareegay golaha cusub ee golaha fulinta ee gobolkaasi dakhil ee gobolka midnimada dalka. waxaana ahayd munaasibad qeyb ka ah xil kala wareejista kadib doorashadii 11-kii bishii aan soo dhaafnay ka dhacday dalka oo ay feelka UNP ee gobolkaasi dakhil u hoggaaminayay Maad Xuseen Axmed ay loo doortay inay golaha 5 sano ee soo socota golaha maamul hoosaadka ee gobolkaasi dakhil sii hoggaamiyaan. Intaas haddaan uga imanno wararka dalka, wararka caalamka, daawadaysan qodobada wararka ku soo sheegnay. Doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Faransiiska ka qabsoomaysa oo iyadu ah mid maalmahan oo dhan si dhow indhaha loogu hayo madaxweynaha waqti haadirkan ee hawsha ay ka dhamaanaysay dalkaasi Faransiiska, Emmanuel Macron iyo Marine Le Pen ayaa iyaku wareega labaad ee doorashadaasi iyaku iswajahaya, waxaana ay tahay mid Macron iyo Le Pen ay noqonayaan labada murashax ee ugu codadka badan wareegay koobaad ee doorashada madaxtinimo ee ka dhacday maalintii Axadii ee aan soo dhaafnay. Tirada wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ayaa muujinaysa in codbixiyaashu ay ilaa 79% ay yihiin kuwa codadkooga dhiibanaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in si aadah ay isku garbinayaan labadaasi murashax ee kale, Emmanuel Macron iyo sidoo kale Marine Le Pen. intaas baa daawadeen warkeegii habeenkan caawa ugu dambeysay. waxaan u maadnaqayaa wariyaashay farsamo yaqaanintee kala qayb qaatay suurtaminta warkan. warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan iska tagaynaa nabadgelyo iyo Ramadaan Mubaarak.